talooyinka maanta marka aan soo bandhigayno walaalayaal waa ay ka muhiimsan yihiin ayaan dhihi karaa kuwii hore, sababtuna waxa weeyaan in ay xalinayaan mashaakil ay dadka inta badan ka cawdaan. Si aad marka u xifdiso ama aad u xasuusato wixii aad qaybtay, waxaad u baahan tahay talooyinkan soo socda midkood inaad samayso. Waxaa jirta marka walaalayaal, qofka marka wixii uu xifdiyo inay dhibaato soo wajahda, dhibaatadaasna waxa weeyaan inaan wixii muddo xoogaa markaan mooganaan aan ilown sentas oga hortagi karna. Mushkilad baa jirta markii aan wax isbarayno. Mushkiladda iyada waxa weeyaan in aanan helin kalsooni ah inaan waxaan si fiican u baranay. Waxaa dhacdo in haddii waxaan aan baranay ama aan isbarnay su-aalna laga weydiiyo aan khalkhalno oo aan si fiican uga jawaabi weyno ama aan ka cabsanaba. Waxaa sidoo kale haddii shaqana loogu soo bandhigoona la yidhaahdo waxaan noo qabta maadaama aad wixii barata adiga, in iyadana kalsooni darro ay kusoo wajahdo. bismillah asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan dhammaystiraynaa barnaamijkeenna ilaa akhri buuggii aan xalaqadii hore kusoo bandhignay ee ahaa Ultra Learning, wax isbarid sare amaba qofka inuu si dhab ah wax isu baro. Buugga waxaan idhi waxaa usoo bandhigayaa ilaa 9 talo. 9-kaas talana 4 ka mid ah ayaan soo bandhignay xalaqadii hore. Inta dhiman ayaana kusoo bandhigaynaa qaybtan amaba xalaqadan maanta ee barnaamijkeenna ilaa akhri. Haddii aan ku xasuusiyo marka, talooyinkii hore waxa ay ahaayeen kow waxa weeyaan haddii aadan daawan barnaamijka dhinacan sare ayaad ka daawan kartaa oo uga soo baxaya. Laakiin haddii aan ku xasuusiyo si kooban, kow waa inaad qorshe u dejiso waxaad baranayso, labana waa inaad markii aad u fadhiisato akhriska aad ilaaliso tarkiiskaaga amaba diiraddaada ama focuskaaga, iyo inaad dhaqan geliso waxa aad baratay ama aad samaysaba. Haddii website sameyn aad baranayso inaad samayso, haddii aad video editing iyo muuqaal sida loo sameeyo aad baranayso inaad sidaas oo kale aad samayso inaad soo saarto aad isku daydo, iyo arrinta afraad oo ahayd in meelaha kugu adkaada aadan ka cararin aad isku daydo inaad xal u raadiso, xalkaas noocu doono ayuu ahaan karaa. Sidaas oo kaletana aad kala qaybisood kala dhigta meeshaa kugu adkaatay naftirkada, waqti badanna aad gelisa iyo juhdi badanna aadan isdhihin, waxaan adi laguguma talagalin. Maanta waxaan sii wadaynaa marka talooyinka ayaga ahaa kuwa maanta aan soo bandhigaynana ilaa 4 ayay gaarayaan. Talooyinka maanta marka aan soo bandhigayno walaalayaal waa ay ka muhiimsan yihiin ayaan dhihi karaa kuwii hore, sababtuna waxa weeyaan in ay xalinayaan mashaakil ay dadka inta badan ka cawdaan. Waxaana ku bilaabaynaa talada koowaad oo ah sidii aad waxaad baranayso ama aad isbarayso u xifdin lahayd, sidaasoo kalena aad u xasuusan lahayd muddo dheer kadib waxa iyaga. Si aad marka u xifdiso ama aad u xasuusato wixii aad qaybtay, waxaad u baahan tahay talooyinkan soo socda midkood inaad samayso. Kow, dadka qaarkii waxa ay sameeyaan ayuu qoraagu leeyahay in ay su-aalo qortaan markii casharka diyaarinayaan, markii ay diyaarinta dhammeeyaanna inay intay soo yara nastaan ama wax soo cunan ama soo socdaan ay usoo laabtaan su-aalihii ayaga ahaa ee ay meelaha muhiimka ay casharkaas ka qorteen, ayna isweydiiyaan su-aalaha ayaga bal inay maskaxdooda kasoo saari karaan iyo in kale. Taa waa hab la sameeyo. Habka labaad ee aad samayn karto waxa weeyaan inaad su-aalahaas aad ku darto jawaabo, kadibna aad ku qorto warqado yaryar oo kuwan oo kaleeto ah, warqado yaryar oo kuwan oo kaleeto inaad ku qorto. Dhinac waxaad ku qoreysaa marka su-aashi, dhinaca kalena waxaad ku qoreysaa jawaabtii. Intaad cashirka waddo dhan meelihii aad isdhahda waa muhiim inaad xusuustaad u baahan tahay, sidaas ayaad ku wadaysaa waxaadna dhigaysaa agtaada. Markii aad diyaariso marka waraaqadahan ayaga ah oo la yidhaahdo flash cards, haddii aad YouTube-ka ku qorto ama online-ka aad ku qorto dad badan oo sharxaayo oo luqadaha ajnabi ay ku sharxaayo ayaad helaysaa. Sidoo kalena stationery-yada waa lagu gadaa ayagoo diyaarsan oo sidaan ka qurux badan. Tan hadda waa A4 aniga aan kala googooyay oo aan 8 qaybood ka dhigay. Adiga waxaad samayn kartaa inaad A4 2 qayb ka dhigto ama 3 qaybood aad ka dhigto, oo sidaasita aad warqadaha u diyaarsato ama buugga inaad warqad ka goosato. Markii aad warqadahan ayaga aad diyaarisay oo su-aalihii jawaabihii labada dhinac oo kala qoran yihiin, waxaad samaynaysaa marka cashirka dhammaysaas oo kale intaad soo nasato ama bareeg yar qaadato inaad usoo laabato hadhow oo aad fiiriso su-aasha. Su-aasha markaad fiiriso haddaad jawaabteeda garato, waxaad dhigaysaa dhinac oo waxaad u bixinaysaa waa qayb waa fududahay. Tukale, haddii intaad soo qaado marka aad fiiriso su-aashii oo aad garan weyso, ayadan dhinac ayaad dhigaysaa oo waxay noqonaysaa mid adag, qayb adag. Qayb adag iyo qayb fudud ayaad marka hore u kala qaybinaysaa. Haddii ay jirto qayb dhexdhexaad ah oo aad yani jawaabta qaarna garatay qaarna garan weyso, dhexda ayaad dhigi kartaa oo 3 qayboodna waad ka dhigan kartaa. Qayb adag, qayb dhexe iyo qayb fudud
ayaad sidoo kale u kala qaybin kartaa saddex qaybood inaad ka dhigto. Marka kuwa kugu adag maalinka ku xiga ayaad u soo laabanaysaa, amaba maalin dhaaf ayaad ugu soo laabanaysaa, kuwa dhexana isbuuci hal mar ama laba mar ayaad akhrinaysaa oo aad u soo laabanaysaa ayagana si aad xusuustaada u kordhiso hadhow inaad xasuusato. Qaybta fududna isbuuci mar ayaad ka dhigan kartaa, labada isbuucba mar ayaad ka dhigan kartaa inaad akhriso oo aad dib u fiiriso. Sababta aan ugu celcelinaynana ama aan u leenahay maalmo isxigxigo amaba maalin dhaaf amaba isbuuc isbuuc u akhrina waan dib baan ka sheegi doonaa oo tala soo socota ay ku jirtaa. Qaabkaas marka flash cardiska waxa uu leeyahay qayb kombiyuutar iyo qayb mobaylka labadaba. Application caan ahoo la isticmaalaa jiro oo la yiraahdo Anki, oo aad sidii waraqadihii flash cardiska ahaayo kale keliya aad sameynayso inaad su-aasha iyo jawaabta intaad isla geliso, hadhow su-aasha kuu soo saaraya, jawaabtina aad isku dayeyso inaad adiga xasuusato, saasna aad ku wadayso. Hoosna waxa uu ku leeyahay hard oo ah kuwii aan lahayn way adag tahay, moderate kuwa dhexe, iyo easy. Intaasuu kugu kala qaybinaya. Ka badan xitaa waad u qaybin kartaa oo dad sharxayo waad helaysaa applicationkaas isaga ee la isticmaali karaa softwarekaas. Computerka waad ku isticmaali kartaa waa free. Androidkana Anki Droid ayaa la yiraahdaa waad ku isticmaali kartaa waa free. Laakiin iPhoneka waa lacag, free ma aha, lacag baa laiska qaadaa, yar baan jecelahay. Marka dad iPhone isticmaasho inaad gadato aad ku khasban tahay. Marka applicationkaasna waa la isticmaalaayo waa caan, oo waxa uu ku shaqeeyaa flash cardkaas. Nooca saddexaad ee aad samayn karta marka ayaa wax u xifdin karta waxa weeyaan, haddii aad luqad English baranayso oo kale tusaale ahaan aad jumlada baranayso, inaad sidan soo socota samayso. Markii aad cashirka dhamayso oo aad diyaariso, inaad iska qaadato break, markaan su-aalo ma qoranaysid, break baad qaadanaysaa, waad iska soo nasanaysaa. Markaad soo nasato oad soo laabato 12 daqiiqo kadib ayaad isku dayeysaa inaad qalin iyo warqad xog qoran inta qaadatid inaad xasuusato inta ugu badan ee aad xasuusan karto. arrinta waxaa lagu magacaabaa buu leeyahay qoraagu free recall. sidaasoo kale dad badan oo sharxaya ayaad ka heli kartaa online-ka haddii aad luqadaha ajnabiga aad isku fiican tihiin. free recall-kan marka waxaad samaynaysaa waad qoraysaa, marka waad qoraysaa wax alla waxaad xasuusan karto dhan, ilaa aad ka daasho oo aad isdhahdo waxba ma xasuusan kartid ayaad joojinaysaa, ama waqti saacad ilaa 2 saacadood ayaad u qaban kartaa xasuusashada inta aad samaynayso. free recall-kan marka waa uu ka adag yahay kuwii hore sababtoo jawaab baa kuu qornayd amaba su-aalaha kuu qorna, tan labadaba midna ma laha. laakiin adkaanshahan ay ka adag tahay kuwa kale ayay faa'iida ku jirtaa ayuu qoraagu leeyahay. oo cilmi baarisyo badan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday arrintan iyada ah, in ay macluumaadka ama waxa la baranayo ay maskaxda qaybta wax badan xasuusata ay geeyaan, ayna ka fiican tahay qaababka kale wax loo dhigto oo dhan. qoraagu waxa uu leeyahay meeshii aad samayn lahayd inaad labada maalin ee ka horeysa imtixaanka aad juhdi badan gelin lahayd inaad wax akhriso, sidaasit cashir kastaba maalinka lagu dhigo samee. cashirka si fiican usoo fahan maalinkaasita lagu soo dhigaayo meesha lagugu dhigaa ama korska aad kala socoto online-ka ama aad isbarayso, kadibna si fiican markaad u fahanto isku day inaad adi xasuusato meelaha muhiimka ah amaba inta ugu badan aad xasuusan karto inaad xasuusato. sidaas ayaa ugu facaalsan oo darajo sare lagu keenaa isla markaana waxa la baranayo loo suga ayuu qoraagu leeyahay. waxaa jirta marka walaalayaal qofka marka wixii uu xifdiyo inay dhibaato soo wajahda, dhibaatadaasna waxa weeyaan inaan wixii muddo xoogaa markaan mooganaan aan ilown sentas uga hortagi karna. taasi aan uga hortagna waxa uu leeyahay qoraagu ama free recall isticmaal ama su-aalo qoro. wixii aad samaysaba waxaad samaysaa in aad waqti u dhexaysiiso ku celcelintooda. tusaale ahaan meeshii aad dhihi lahayd 10 saacadood ayaan maanta maadadan xifdinayaa amaba suuradda qur-aanka xifdinayaa, waxaad dhahdaa maalin kasta 2 saacadood ayaan muddo 5 maalin siinayaa oo aan wadaya. tusaale ahaan maanta 5 mar ayaan akhrinayaa suuradda Naxl haddaan rabo inaan xifdiyo oo kale, maalin kale waxaan akhrinayaa baritoole 5 beri ayaan sidaas ku wadayaa, 20 mar ayaan akhriyaa. hal mar markaad dad u fariisto 20 mar akhriso waxaa ka facaalsan ayuu leeyahay in muddo 5 beri oo isxigto ama maalin dhaaf inaad maalinba 5 mar akhriso adoo laakiin uu tarkiiskaaga iyo diiradaada ay joogto, ma adoo facebook ku furayo marna aad fiirinaysa marna maxay aad qur-aanka inaad akhriso isku dayeyso. marka waxaan uu leeyahay space repetition system SRS ayaa ugu facaalsan uguna fiican oo macluumaadka xusuusta dheer ku kaydiyo. waxaad xataa samayn kartaa inuu noqdo ku celceliskaaga isbuucii ee uusan noqonin maalinle ama maalin dhaaf. oo maanta oo kale isbuucan oo kale hal maalinba waxaan akhrinayaa 10 mar suuraddii, isbuuca soo socda maalin kalena ay akhrinayaa 10 mar, sidaas ayaanan ku wadayaa. haddii aan marka uga gudubno xifdintii iyo sidii loo xasuusan lahaa wixii intaas,
waxaan u iimaaneynaa talada kale ee xigta ee saddexaad ee uu qoraagu leeyahay waxaa la yidhaahdaa feedback waa inaad hesho cid ku qiimeyso oo waxaan aada baranayso heerka aada ka gaartay sid ku ogaan kartaa waxaad ku ogaan kartaa inay cid kale ay ku qiimeyso adigu waad is-imtixaani kartaa su-aalo waad iska weydiin kartaa laakiin si kastoo ay tahay heerka aad ka gaartay waxaan kalsooni ah ma kasban kartid adiga sida daraaddeed waxaad u baahan tahay cid feedback kaa siiso ciddaa feedback kaa siinaysa marka waxa ay noqon kartaa macalin aad toos ugu tagto ama waxa ay noqon karaa ama waxa uu noqon karaa cid kale oo onlineka kaa saacido tusaale ahaan koorsyada onlineka lagu dhigo oo kale waxay wataan imtixaano imtixaanadaas ayaad xallin kartaa si aad u ogaato inaad heerka gaartay waxan iyo in kale inta badan waxaa dhacdo inay ardada ay ka gudbaan imtixaanaadkaas ayaga ama kuisaadkaas ayaga amaba ay boqolkiiba konton intay ka keenaan ay isku dayaan sida ugu fiican ee ugu sahlan ay ku baasi karaan ama shahaado ku heli karaan inay raadiyaan taas ma fiicno taas qofka nafsadiisa ayuu khiyaanaya waxa fiican waxa weeyaan in aad wixii si fiican u fahanto in aad ku celceliso isla markaana in aad darajada ugu sarreysa aad ka keeni karto markii aad testiyadaas onlineka aad galayso amaba imtixaanaadka amaba su-aalaha problemska jabtarada dhammaadkood adaad buuxata wax ka baranayso inaad isku dayda inta ugu badan boqolkiiba sideetan aad ka fargarayn karto oo kale marka walaalayaal waxaa muhiima inaan isla ogaano marka oo qoraagu uu tilmaamayaa markii feedback aad raadinayso inay dhowr nooc noqon karto feedbackaas waxa uu noqon karaa mid ama falcelin ayaa la dhihi karaa amaba ciddaa ku qiimeynayso qiimeynteeda dhowr nooc ayay noqon kartaa cid kuu sheegto inaad wax qaladay inaad wax saxday cid kuu sheegto meesha aad wax ka qaladay ayay cid kuu sheegto ama falcelin kuu sheegto feedback kuu sheegayo saad u sixileed waxaad qaladay saddexdaas nooc ayaad u baahan tahay marka tan ugu fiican waa inaad hesho cid kuu saxdo waxa aad qaladay si aad horay ugu socoto aadna u ogaato meeshaad wax ka qaladay haddii aan u imaano marka walaalayaal talada afraad ee uu qoraagu soo bandhigay waxa uu leeyahay mushkilad baa jirta markii aan wax isbarayno mushkiladda iyada waxa weeyaan in aanan helin kalsooni ah inaan waxaan si fiican u baranay waxaa dhacdo in haddii waxaan aan baranay ama aan isbarnay su-aalna laga weydiiyo aan khalkhalno oo aan si fiican ooga jawaabi weyno ama aan ka cabsanaba waxaa sidoo kale haddii shaqana loogu soo bandhigoona la yidhaahdo waxaan noo qabta maadaama aad wixii barata adiga in iyadana kalsooni darro ay kusoo wajahdo oo aad ka shakiso bal inaad waxaan kasoo bixi kartay in kale waxaa iyadana tusaale noqon karo oo aan dhihi karnaa waxaan sidoo kale ka cabsanaa inaan imtixaanaad ku galno xataa oo interview shaqe e aan marno wixii annaga aan isbarnay sideed xaaladda iyada oga gudbi kartaa marka oo aad u kasban kartaa kalsooni ah in waxaanayd ay kuu noqdaan sidii wax badiihi ah ama wax caadi ah oo kaleeto oo aada kugu fudo haddii su-aal lagu weydiiyo lagaa weydiiyo aadan ka cabsanayn haddii imtixaan lagu soo hordhigo ama cid kale ay sharax ku dhahdo aad si sahal aad u sharxi kartaa sidee ku gaari kartaa heerkaas waxaad ku gaari kartaa oo dadka qaarki ay ku gaaraan inay waxaanayta muddo badan ka shaqeeyaan oo ay khibrad helaan ay ku cereystaan taas annaga ma awoodno ma awoodno oo waxaan rabnaa inaan wixii si deg dega u baranno aanan oga meel keenno aanan ku shaqaysano aanan heerka gaarno marka kow horta talada kowaad waxa weeyaan walaalayaal ee qoraagu soo bandhigayo in aad aqbasho dhibka iyo rafaadka laga maro in wax la sugo oo si fiican loo barto waa inaad horta naftaada khiyaanin oo aadan wixii dulmar aadan ku sameynin aad si dhab intaad u dul istaagto aad ku celceliso ilaa aad ka dareemayso ama aad nafsadaada si dhab ugu sheegi karti inaad wax si fiican u barata markii aad wax si fiican u baranayso oo aad xooggaaga o dhan gelinayso daal bay leedahay rafaad bay leedahay madax xanuun bay leedahay jir xanuun bay leedahay mararka qaar maskaxdaad ka daalaysaa waa dhibsanaysaa marka waa in rafaadka noocaas aad marayso aad horta marka kowaad aqbasho taas weyaan talada kowaad talada labaad waxa weeyaan in aad hesho ama aad raadiso dad aad u dhigto inaad cid kale u dhigto wixii ayaga aad u sharaxdo si aad u ogaato meelaha aad ku liidato iyo meesha aad si fiican u fahansan tahay haddii aadan helin marka cid kale oo aad u dhigto waxaad samayn kartaa inaad adiga isu dhigto sida adiga isugu dhigaysaa waxaa jiro wax la yidhaahdo oo qoraagu buu kusoo bandhigayaa feynman technique amaba xeeladda feynman oo lagu magac daraynin caalim fysicska bartay ah oo maraykan ah walaalkii salmaan ayaa muuqaalkan intaan duubin buuganna aanan soo bandhigin muuqaalka sameeyey jimcadi linkiga muuqaalka isaga descriptionka ayaa dhigaya si fiican ayuu u sharxayaa inaad ka faa'idaysan doontaan halkaas ayaan rajaynaya si aad u fahantaan xeeladda feynman technique waxaan ani sameynayaa marka inaan si sahlan oo fudud aan u dulmaro dhowr step ayay ka kooban tahay ilaa afar ah stepka koowaad waxa weeyaan feynman technique si aad inaad adi isbarto si aad u samayso qalin ayaad soo qaadanaysaa iyo warqad eber wax ku qornay
tusha sare waxaad ku qoraysaa cinwaanka waxaan iyaga ah aad rabto inaad adiga isu sharaxdo ama aad isbarto. Stepka labaad markaad cinwaanka qorto waxa weeyaan in aad ku hoos qorto sharaxaad mowduuca asagaha step by step ama problemka asagaha ama mas'alada ayadaada ku hortaalay. Mas'aladanna waxaad u kala qaadaysaa markaad sharxaysa laba nooc, yaa imaa inay tahay fikrad amaba theory oo aad sharxayso. waxaad theory-gaas asagaa u sharaxdaa inaad u sharxayso qofaana weligii maqal oo kale, ma aha adiga oo yaqaana aad sharxayso. sidaasoo kale u sharax ayuu leeyahay oo u qor sharaxaad. waxaa kaloo dhici karta inay mas'alada tahay problem ama engineer la xiriirto ama xisaab la xiriirto ama science la xiriirto ama medicine cilmi kale la xiriirto. waxaad samaysaa buu leeyahay, hadday xisaab oo kale tahay xalkeeda qor siduu isugu xigxigay stepka oo step by step u ahaadoon stepna ka gudbaynin. kadibna jawaabta ugu dambeysa ee kuu soo baxayso isweydii, ma ku qanacday sababta ay u soo baxday? inay mid macquulgal a kuu tahay iyo in kale. haddii ay macquulgal ahayn macnaheeda waxaa weeyaan step iska xalka unbaad xifdisay ama aadan fahmi karin baan ula jeedaa. yani haddii aadan fahmi karin sababta ay u soo baxday ama aadan isku qancin karin macnaheeda waxaa weeyaan xalka step iska unbaad xifdisay si fiican umada fahmin. sidaa daraaddeed waxaa muhiima marka xisaabta la xalinayo dad badan waxa xisaabta uga cararaan waxa weeyaan iskuma taxallujiyaan inay fahmaan step iska xalka xifdiyaan. step iska xalka inaad xifdiso ma fiicno. waxa ayna u fiicnayna waxa weeyaan in hadhowda haddii dib lagu weydiiyo wixii markaad stepskaas aad xifdisa aad ilowdo ma garan karays. laakiin markii aad fahansan tahay stepskan waxa ay isugu xigaan waxa ay sidan u yihiin ama aad ku qanci karto jawaabta ugu dambeysa kuu soo baxday waxa weeyaan si fiican baad u fahantay xalkiina gacantaad ku haysa. marka markii aan ka gudubno stepka labaad ee ah qoridda aad qorayso wixii iyaga ahaa ama xalkii mas'aladii aad isu sharxayso, waxaad samaynaysaa oo ku xigo stepka saddexaad ah in meesha kugu adkaato aad dib ugu laabato maxay buugii ama maqaalkii ama qoraalkii ama videoga ama koorsadii aad ka taabacaysay waxaan aad ka baranaysa meesha aad ka baranaysay sorsiga ku ahayd ama masdar ku ahayd dib ugu laabo islamarkaana soo fahan meesha ayada kugu istaagta sababta ay kugu istaagta. tallaabada afraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan in xalkii asaga ahaa ee aad qortay ama sharxaadii ayadaha aad qortay aad isu sharxaysay waa inaad ku darto mar labaad inaad u qorto si fudud oo ka fudud sidii hore. tan waxa ay kugu kordhinaysaa waa ku celin ahaan, islamarkaana luqad ka fudutii hore ayaad ku sharxaysaa amaba problemka stepski ayaad qaar isdhexgelinaysaa step by stepka marka si ka fudud sidii hore ayaad u xalinaysaa marka loogu dambeyso. sidaas ayuuna leeyahay Feynman technique, in qofka wixii uu bartay uu dhigo ama uu isu dhigo ama uu cid kale u sharxo weeyaan sida ugu fiican ee lagu sugi karo wax la bartay ama aqoon. ugu dambeyntii walaalayaal saaxiibayaal, talada ugu dambeysa ee qoraagu soo bandhigay waxa weeyaan waxa aan ka soo hadalnay oo dhan qaarna waa isku mid qaarna waa kala duwan yihiin. kuwa isku midka ah hadba adiga mid tijaabi, tii kuu shaqaysana dhaqangeli oo tijaabo ku soco. waxaa laga yaabaa ayuu leeyahay qoraagu marmarka qaar inaad adiga hesho mid adiga kuu gaar ah oo ku anfacdo, marar qaar waxaa laga yaabaa inaad dad kale ka hesho mid ka duwan waxa annaga aan sheegnay oo dhan oo adiga ku anfacaysa. marka adiga tijaabi oo tijaabada wad, ha quusanin ama ha istaagin ayuu leeyahay. waxaad rabta inaad isbarato ha ka niyad jabin. tusaale ahaan haddii meel ay kugu adkaato oo adib xitaa intaad meesha aad ka baranaysa aad ugu laabato aad ka weydo macluumaadkii, tijaabi inaad tijaabiso meel kale oo aad ka baran karto, raadi masdar kale. sidaasoo kale hadduu macalinku u sharxaayo dadku way kala hibo fiican yihiin dhinaca waxbaridda. sidaa daraaddeed haddii mid aad ka fahmi weydo iskuda inaad mid kale raadiso oo si fiican kuu fahansiiyo, taas waxa ay keenaysaa inaad horey u socoto oo aadan joogsanin, macluumaadkaadana ay bataan, islamarkaana aad wixii si fiican ooga meel keento. guul ayaan idin rajaynayaa walaalayaal, iyo inaan si fiican wax u baranno waxna isu barno. adduunka hadda onlineka aad baa looga faa'iidaysan karaa, aad baana wax looga baran karaa. ka faa'iidaysi wacan fursadaha nolosha ee jira. aad baan umahadsantii walaalayaal falcelintiina wanaagsan iyo dhiirigelintiina. tan iyo intaan muuqaal kale ku kulmayno ama buu kale waxaa idinkaga tegayaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.